anigii daroogada dhalinyarada soomaaliyeed meel kastay joogaan uga digi jiray in anigii aan si lama filaan ah shalay aan u isticmaalay daroogadii waxay igu ahayd xaalad xanuun badan. Lama filaan adigoo ku talagalay inaad qadayso la qaxweyso dhalinyaro saaxiibada ah isla markaasina sheeko aad wadaagtaan haddii caafimaadkaada qadadii kadib uu halis galo sidee noqon lahayd? Waa sheeko ugub ah isla markaasina ku dhacday qaar ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Waxay ka xog warrami doonaan xaaladda qabsatay qadada kadib iyo sheekadoodii iyo xaaladooda caafimaad sida ay noqotay. Maalin qurux badan isweydaarsiga sheekooyin u badnaa xasuus kaftan dad muddo dheer iskugu dambaysay dhalinyaro wada kulmay ku wada qadeeyay jawi degan kadib maxaa dhacay? Waxay ahayd xilli duhura annagoo tobaneeyo qofooda oo qadaynay ayaa shan ka mid a asxaabtii aan ku qadaynay ayaa waxaa noo yimid nin oday ah oo aanan wax shakiya ka qabin oo lixdan jir ku dhowaa wuxuu noo keenay bokis xiran oo uu ku tilmaamay markaas isagu inay ahayd xanjo. Intaana laba daqiiqo joogin ayaan waxaan dareemay dhuunta oo ihuraysa oo igubanaysa calaamadaha ay leedahay bahashaan. Waxaan kaloo dareemay kulayl badan oo igu shidmay iyo dhidid fara badan. Ma aysan filaynin dharagdhacsiga qadada kadib in ay la kulmi doonaan xaalad khatar ku ah caafimaadkooda oo ay ka dhaxleen xanjadii ay isticmaaleen qadada kadib. Xanjo ku jirtay bukis oo eg midka kaniiniga ayaa loo keenay si lama filaan ah dhalinyaradan oo iyaguba u baahnaa in ay iska dejiyaan dharagta cuntadii iyo cabitaankii ay isticmaaleen. Axmed Abshir Geedi oo ah gudoomiyaha xarunta horumarinta qoyska ee Guriya Samo oo qayb ka ahaa dhalintii ay saameysay dhacdadan daroogada dadban ah ee loo qariyay ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen. Waxay ahayd xilli duhura annagoo tobaneeyo qofooda oo qadaynay ayaa shan ka mid a asxaabtii aan ku qadaynay ayaa waxaa noo yimid nin oday ah oo aanan wax shakiya ka qabin oo lixdan jir ku dhowaa ama ka badnaaba shantani qofood oo noo yimid maadaama aan qadaynay biyana cabnay odayga wuxuu waardiye ka ahaa goobtii aan cuntada ku cunaynay waana nin oday oo aad aan u naqaanay wuxuu noo keenay bokis xiran oo uu ku tilmaamay markaas isagu inay ahayd xanjo. Bokiskii ayuu wuxuu u dhiibay shantani nin ka mid ahaa ninkiiyaa wuxuu dhahay aan cunno bahashaan maadaama sida caadiga markii cunto la cunona xanjo laisaga baahan yahay ama sharaab lagu dejiyo cuntadii iyo cabitaankii waana wax iska dhaqan caadi ah oo qof walba garanayo. Sidaa daraaddeed ninkii odayga ahaa oo ka qaaday xanjada ayaa xanjadii aniga ugu bilaabay bahashii inta furay markaasuu yidhi hoo isticmaal. Aniga marka waxaan dhahaa horta afartiinaan kale soo bilaaba marka hore oo xanjada isticmaala. Daacadii naga ahayd waxay tahay ma aqoonin, laakiin marka horeanba u diyaarsanaaba taxadirkaas iyo inaan feejignaado maadaama aan ogahay dalka waxa soo galaayo inta badan khatarta ka imaan karta. Nimanka odayaasha markii xanjadii ninkii kuwaad oo qaybinaya oo bilaabo cunay saddexdii nin oo kale siiyey, odaygii meesha taagnaa oo keenay bahashaan ayaan dhahay hala siiyo, odaygaasna cunay. Markuu cunay ayaan muddo waqti dheer intaan la joogina waxaan dhahay haye maxaad dareenteen, waxbamaana dareeminay dhaheen. Kadibi anay ugu qalqaaliyeen in xanjadii aan isticmaalo sidii aan ku isticmaalay ay wareeraan dareemayaa, sababtoo ah maadaama telefoon aan ku hadlayay calaamadihii aan dareemo dhan maana sheegi karin. Markii hore waxaan moodayay calaamadahan aan isku arko igu cusbaa in telefoonka aan ku daahay oo telefoonka dhibka ii keenay waxyaabahaan dareemaya qaybo ka mid a sida wareerka oo kale. Daroogooyinka cilladda ku noqonaya caafimaadka bini aadanka waa kuwo si casriyeysan iminka loo soo farsameeyey loona soo gelinayo dalka. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ka digay fariimaha aan wanaagsanayn oo ay xambaarsan yihiin daroogooyinkan dadban ee dadku aysan wada fahmi karin. Doktor Cabdiweli Axmed Xiirey, xogahayaha arrimaha bulshada ee ururada dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayaa sheegay in dhalinta Soomaaliyeed looga baahan yahay inay iska ilaaliyaan khatarta laga dhaxli karo daroogada. Waxyaabahaas daroogada ah oo jirka bini-aadamka samaynaya, for example hadda nicotina taala meesha waxaan ka hadlayna waa nicotine gamekan ama xanjadan,
xanjadaan marka effectigi sameeyne marka sidee looga digtoonaan kara waxa looga digtoonaan kara kaliya wax walba la isticmaalo in la iska fiiriyo content isa jira dadku hadii iska indhatireynin xanjada laftirkeeda waa content iska ku cad yahay nicotine ku jira lagu leeyahay marka dadka aan professionalka ahaynin iyo dadka professionalka labadaba uu gamba kartaa xanjo caadi waa moodi karaan marka kaliya wixii in la akhriyo aweer la noqdo meel kasta laga tabiyo dadka soo degsanaya laftirkooda waxaan wax sideeda horta daroogo haddaad maqasho waa wax authority u baahan sheekh cabdixaye sheekh aadan oo ka mid a culimmada soomaaliyeed ayaa bulshada ugu baaqay in si wada jir ah ay ula dagaalamaan maandooriyaha si looga digtoonaado khatar waliba oo ka dhalan karta marka yani culimmadu yani waajib waxaa ka saaran ah yani wixii bini aadamku ay bini aadamku ahaayeen oo xoolaha ay kaga duwaaneen oo caqliga ah haddii lagu soo duulay wax kuu dhiman male wixii kaloo dhanna way soo hosgaleen oo xumaana la samayn kara saasa umul khabaa'ith ayaa daroogada loo yiri ama khamrada maxay wax kasta ayay hooyo u tahay marka culimmada waxaa la gudboon ayagoo waajibkooda diiniga gudanaya inay dhallinyarada ay ka wacyigeliyaan masaajidada inay ka sheegaan idaacadaha inay ka hadlaan telefishinada inay ka hadlaan dhallinyarada waxaas ama samaynaysa ama lagu tuhunsan yahay in yacni lala fariisto loo caqli celiyo inay dantooda ku jirto inay ayagana isbadbaadiyaan ummaddana ay badbaadiyaan waajib culimmada saaran oo ay tahay inay gutaan ayaa anigi muuqanaysa noocyada daroogada casriyeysan ee sida isdaba jooga ah dalka loo keenayo ayaa khatar ku ah dadka garanaya iyo kuwa aan garanaynin waxaana arrintan dad badan ay ku taliyeen in ay wax ka qabtaan dadka sida gaarka ah ay u qusayso si looga hortago khataro badan oo ay sababi lahayd xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle tv muqdisho